جددي دينا عكرر نايد سياسة دو سعوتي كيمي سوماليا ايا كلاكول مي قولها قوتي دي سومالي لان ارهما لما فلانا ديارة ده عالان كا سوماليا او كبوف سيه هاي امان انتي شلية هاي تكسو ديكتي مقالة ده هرقي سمحي كردقان تاي مقوان كي شعب كا هاي مدح بناني ده جمورية ده سومالي لان ايا يوحك بدليسة مدح دقاميت كي وحيل سارنا مقالة الله سعان ود نبادين تيدا محاي كلاكول مين وضياشا مقالة مقدشة كيمي اي ايجا ايجر صور كوي كلافو بيهين وربحين تيننها ايين كو قضو بينينا حكومة دا سومالي لان يا شعب كو بوحا ايوغيهين وضياشا كيمي مقالة مقدشة اي حارون تا ودن كا سومالي وچيت كا ايو يما دين مقالة هرقيسة waxana aan qarsoonayno bulbulsaarnayn inay odayaashani dhinac ka rareeyeen sidoo oo kalena waxa ay ka shaqeynayaan ay tahay siyaasad iyadoo dhabarka ay soo taabteen siyaasiyiinta doonaya wada jirka iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland inay sii jirin garta iyo geedkaba iyagoo aad uga fog ayaa Soomaaliland soo dhaweeyay waxana la kulmay guurtidii ay u xil saartay nabadaynta magaalada Laascaan oo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaas ay dadaal xoogan ku bixinayeen inay mas'uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Soomaaliland la kulmaan iyagoo hore u sheegay in aanay siyaasad ku jirin ee garsoorkoodu u yahay dhaqan xubno ka tirsan golaha guurtida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo madax dhaqameedku ay u ogolaadeen inay la kulmaan ayaana waxa ay kala kulmeen arrimo lama filaan ah oo dhif iyo naadir ku noqday maadaama oo gacmo furan ay ku soo dhaweeyeen maalintii shalay ahayd guurtida Soomaaliland waxana ay xubnahan runta uga sheegeen ujeedka ay leeyihiin iyo in aanay dhexdhexaad ahayn Soomaaliland aanay wax kalsooni ka haysan haba yaraatee waxa ay la socdaan siyaasiyiintana si toos ah loo yahay in aanay midnimada iyo wada jirka jamhuuriyadda Soomaaliland dan wahayn hase yeeshee ay qorshaha diblomaasiyadeed la wada ciyaarayo ku yimaadeen magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Soomaaliland iyagoo ku dhawaaqaya jamhuuriyadda Soomaaliland oo aqoonsan inay tahay wadan madax bannaan guurtida Soomaaliland ugu xil saaran nabadaynta magaalada Laascaan oo ay isla jeexjeexeen waxa ay la socdeen ayaa waxa ay u soo bandhigeen in ciidamada la kala fogeeyo taasina ay keeni karto xiisadda ka taagnayd saddexdii bilood ee ugu dambeysay halkan inay soo gabagabowdo iyo xal nabadgelyo oo waara hase yeeshee madax dhaqameedka ah ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay waxana ay sheegeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inuu sugayo soodinaha aanuna ka tegi doonin taa ka kamid ah dhulka Soomaaliland oo talada iyo soo jeedinta ay meel iska dhigaan diyaaradda ay wateen oo calanka Soomaaliya uu ku dhigsanaa ayaa si weyn baraha bulshada hadalhayn uga dhalisay iyadoo lagu jahwareerinayo shacabka laguna tusaayo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaanka ka yahay inay khaladkii ugu weynaa sameysay arrintaasi oo ay buunbuunayeen dadka nabadgelyada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland kasoo horjeeda diyaaradaha calanka Soomaaliya sita ayaa mid ka mid ah Hargeysa suran tahay oo u tahay astaanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qof kasta oo Soomaaliland darana marka uu halka marayo waxa ay xasuusisaa xurriyadda iyo nabadgelyada wixii loo soo maray wiftigii ay sidee oo jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhawaaqaya iyo sida oo kale diyaaradaha Kenya iyo Ethiopia oo calankoodu ku buufsan yahay oo yimaada ayaana waxa ay muujinayaan diyaaradda wadan ay Soomaaliland diris yihiin ka timi taasi ayaa waxay ku cadaynaysaa inaanay waxba ka bedeli karin go'aanka uu shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland gaaray 30 sanadood ka hor diyaarad soo fadhiisata gegida Cigaal International hase yeeshee waxa ku madadaalinaya siyaasiyiinta aan la dhacsanayn horumarka dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada ka hana qaaday Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed